isbeddel weyn baa ka socday geeska Afrika, khaasatan Ethiopia, oo la socota dagaallo weyn baa ka dhacay waqooyiga. Dagaalladaas waxay saameeyeen dhammaan siyaasadda iyo xasilloonida Ethiopia. Haddan siyaasadda culus baa jira. Saldhiggana waxa ku haya waxa weeye ummado ayaa isku haya Ethiopia, awood qaybsi, yani qolo walba waxay isku dayaysaa ummad walba inay hesho inta ugu badan siyaasadda Ethiopia gacanta ku dhigto ee ayadoo ahdaafteeda siyaasadeeda fuliso. Laba xoogga waaweyn baa jira, xoogga federalismka iyo ay ka tashiga, iyo xoogga doonaya inuu mida Ethiopia oo unitary state wax lala kusoo celiyo. Waxaad moodaa hardankaas inuu wejiyo badan yeeshay ummadda Soomaalida kaalin buuxda kaga jirta. Anagu waxaan nahay ummad aaminsan xaq ee ka tashiga shucuubta Ethiopia dhammaan iyo adduunkaba. Arrintaasoo muxuu ahaa shucuub badan ay aaminsan yihiin, yani runtii la gumaystay, la cadaadiyey, dhibaato badan loo geystay. Marka xoogaas waa cudur higadii ka socotay, xanuunka waxa markuu karkaro dheriga, xanuun markuu caloosha kuu galo uu dilaaca malax buu noqdaa. Malaxdaas dilaacaysa weeye, waxaan rajaynaynaa inuu ku dhammaan doono in si dhaba loo aqoonsado xuquuqda shucuubta. Haddaan taa la aqoonsan, dalka Ethiopia dagaal kama baxay, ama waqooyiga ka dhaco, ama geeska Afrika, ama xagga Soomaalida ka dhaco, Oromiya ka dhaco, ama Afar ka dhaco, wuu soconayaa. Waa dagaal muddo qarni ka badan socday. Salkiisuna waxa weeyaan dad doonaya inay dadka ay cabiidsadaan, adoonsadaan, ay kusoo celiyaan nidaam adduunku ka tegay, nidaam dimuqraadi xor. Adduunku maanta jawiga adduunku wuu isbedelay, xaggaas u socdaa. Marka ma noqon karto, taariikhduna ma aqbalayso in gadaal taariikhdu hore u socotaa. Marka Ethiopia inay nabadgelyo ka dhaarto, dimuqraadiyad ka dhaarto, xuquuqda shucuubta la ogolaado, haddii la wada noolan karo la wada noolaa, haddii kale la kala tago bay noqonaysaa. Oo anaf siyaasadeeda marka wax ku salaysan tahay. Waagii hore waxaad ogeydo dagaal badan baa ka dhacay muddo qarni ka badan, dhiig ka da'ay geeska Afrika. Oo anaf waxay si dhaba u qaadatay in wadada non-violence-ka xaqay ku raadiso, si nabadgelyo ku raadiso xaqa ummadda Soomaaliyeed, siyaasad iyo xeelad iyo ay ku raadiso. Taasaana weli haynana, siyaasad jabhadu isma bedelin, waa sidii weeye. Oo anaf ma aha oo kaliya xisbi siyaasi ah oo xukun u tartamaya, waa dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo shacabka Soomaaliyeed ee degan min boqol maayo xadka Kenya ilaa degan muxuu ahaa Dawanle oo ah xadka Jabuuti, xaqiisa ayay ka tashi raadinaya, xaqiisa siyaasadeed, xuquuq insaankiisa, xaqiisa nolol dhaqaale siyaasadeed bulsho raadinaya wey. Marka uu haynaya arrinta ayada kama haraya urur isdhiibay maaha, waa urur u taagan sharafta iyo heybadda ummadda Soomaali deegaankan. Wuuna wada sii wada doonaa, kaalin buuxdana uu kaga jiraa siyaasadda maanta. Diblomaasiyan ONF waxay ka dhisan tahay ilaa in ka badan 70 dal adduunka muhiim ku ah, laga bilaabo New Zealand oo Pacific ku taala ilaa Maraykanka ku yaala muxuu aha Cotton Stanley, Pacific asna dhinaca kale kaga yaala. Marka wareegaas adduunka siyaasaddaana wada doonaa, mid dibadeed, mid gudeed. Waxaana rajaynaynaa in siyaasadaas inay keento isbeddel siyaasadeed. Siyaasadaas waxay saameynaysaa dowladda Soomaaliya. Go'aanka nabadeed aan gaarnay waxay ka abuurtay xasilooni geeska Afrika. Waa idil maanta Soomaaliya waa nabadgelyo weeye. Way saameynaysaa dowladda Soomaaliyeed ee 60-70-kii dagaalka gashay. Waxay saameysay in maanta ummadda Soomaaliyeed wax ka dhacay qayb liba siyaasadana ka ahayd.